beeraha markaas ka imaanayay waa inaan qura doonana ee rabnay. Gabadha dadinatay oo weynta iyadoo miis ii soo dhigtay oo raashin ii soo wado meeshii biyaha kasoo qaadaysa oo biyaha ka dhacay. Meesha waa xagee? Meesha waa gurigeyga dhahdiisa waaye, buulabalow meel la dhaha waaye, bariira u dhow meesha. Marka annaga dhan waa dhugu nafsaday. Hal wiil iyo laba gabdhood meesha goobyaal ay ahaayeen. Gabadha weynta oo hadda dhimatay oo dhaawaca meesha la keenay oo dhimatayna iyadana lugaha ka jajabtay, korkeeda dhan waa sharaxmay. Marka adiga waa lasoo qaaday, dhaxday iskoo dhimatay. Wiil yar kale oo gabadha hadda dhaawaca oo hadda saddexda wiil, gabar iyo labada gabdhood iyo wiilka dhintay dhashayna, wiil yar naas u hayana jidkuu kusoo dhintay. Marka iyadana dhaawac waaye, hadda isbitaalka ku jirta, hadda iyada nooga daranaya wiil yar kale. Sidaas waaye arrinta. Marka tirada guud ee qoyska ka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah waa imisa? Tirada guud waxa waaye 5 dhimasho ah iyo 5 dhaawac ah waaye tirada guud. Anaga hadda qoyskayga ah, qoys kala jira iyagana madfac kale ku habsaday oo hadda iyagana isbitaalka iskula wada jirna. Kuwa dhaawaca ah sidee wax u soo gaareen? Wiilka dhaawaca waa gabadhaas iyo wiilkaasa ugu daran. Aniga ugu fiican hadda aan kula hadlayo, inta kale hadda warkaas badan ma keeni karaan. Marka caruurta ku geeriyootay madaafiicda da'dooda maxaa lagu qiyaasi karaa? Da'dooda 8-4-3-1 taasa balwaan. Qoyskaaga marka laga soo tago dadka kale ee ku waxyeeloobay madaafiicdaas maxaad nooga sheegi kartaa? Kuwaas iyagana waxa waaye inay lix yihiin aan u malaynaya. Qof hadda lugaha gabar iyo gabar yar iyo hooyadeeda, gabar maana hooyada lugahaba lagu gooyay kooma ku jirtaa. Waa aad iyo aad ay dhib qabtaa. Gabadheedana feeraha wax ka galay, firirka galay. Marka gabar yar kale oo iyadana ag joogtay iyadana oo lug waa ka go'day. Faraha lugtana waa laba lugood, mid waa go'day, midna faraha laga gooyay. Gabar kale iyadana waa lugaha firirka galay, lugaheeda dhan iyagana waa galay. Wiil yar kale isagana isha ayaa kurirka galay, isagana waa la qalay meeshuu ku jiraa. Intaas waa iyagana. Dhibaatadan maxay ka dhalatay? Dhibaatadaas dagaalkaas oo bariir ka dhacay awoodis la waayman, wax kale ma jira. Adiga anaga iyo bariir iskuma dhowin, waa kala dheernahay. Dagaalkana tuuladeena ma ahayn, wax laiska soo tuuray waayaad ilaahay nagu soo aadiyey, amar ilaahay waa. Marka deegaankaas ma markii ugu horreysay oo masiibadan oo kale ay habsato, miyaa mise hore arrimahan oo kalena waa u dhaceen? Maya, ma dhicin, tana ugu horreysay, tan oo kale weligeed lama arkin.